waxaa kulmay mahad salaad oo ah taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba mahad karatay oo isagana ah shaqsiga ugu sharta badan kooxahan argagixisada ee shabaab oo horeyna la isku xabanayay in ay yihiin laba nin oo saaxiiba oo isku beel ah nin ila mahad karatay oo madaxda shabaab ka mid ah aan operation ka fuliyay oo ay xiriir dhow leeyihiin mahad salaad ra'iisul wasaaruhuna aweer buu ahaa wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana wuu ka warqabay waxayna hordhac u ahaayeen kulankoodii ay kulmeen maalmo ka hor ergadii ka socotay ururka shabaab ee ay soo dirsadeen isla markaana caawa kulanka kula jira ee xubno ka socda dowladda federaalka ee soomaaliya kadib kulankii dhex maray mahad karatay iyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA waxaa caawa socda wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya xubno ka socda ururka argagixisada al-shabaab waxaan sidoo kaleeto idiin haynaa xogal yaab leh oo la xidhiidha arrintaasi iyadoo weliba aan idiin soo gudbin doono codad iyo weliba muuqaalo la xidhiidha kulanka meesha uu ka dhacay iyo weliba sidoo kaleeto goobta haatan ay wadahadaladu sida tooska uga socdaan wadahadaladani ayaa horay waxaa jirtay ergo la sheegay in ay isku hayb yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kuwaasi oo erge ka ahaa ururka al-shabaab islamarkaana sheegay in la joojiyo kacdoonka ka curtay gobolka banaadir xubnahani ergada ka ah ururka argagixisada al-shabaab waxa ay horay codad hordhaca ugu soo direen dowladda federaalka soomaaliya kuwaasi oo ay kaga codsanayaan in gebi ahaanba la joojiyo kacdoonka ka curtay gobolka banaadir iyo sidoo kaleto gobolka shabeellaha dhexe haddaba suurtagal ma tahay in xilligan ururka al-shabaab lala furo wadahadal islamarkaana la qaabilo erge ka socoto ururkaasi xilli waddanka uu ku jiro kacdoon xooggan islamarkaana ay soo baxayaan warar waaweyn oo la xidhiidha in gebi ahaanba ururkani ay laba u kala jabeen waxaa soo baxayso in mahad karatay weliba shaacal dheere oo lagu muransan yahay noloshiisa iyo geeridiisa ayaa soo baxayso gebi ahaanba in ay haatan diyaarinayaan wadahadal ay la galaan dowladda federaalka soomaaliya waxaan wada ogsoonahay in dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay ururka al-shabaab islamarkaana tan iyo inta kacdoonkan lagu dhawaaqay guulo waaweyn ay gaadheen ciidamada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab laga dilay aan ognahay deegaanka jicibow iyo weliba sidoo kale deegaanka yasuuman iyo deegaanka basra in gebi ahaanba cagta la mariyay kooxihii halkaasi ku dagaalamayay haddaba maxay tahay sababta haatan dowladda ku qasbayso in ururkani oo sidaasi loo jebiyo jabkaasi ee intaa la-eg loo gaarsiiyey in dowladdu ay haatan wadahadal ay u furto oo ururkii la rabay inay isa soo dhiibaan ee diyaarinayaba maalmahan oo dhanba in ururka dhexdiisa uu kala jaban yahay oo dhibaato ay kala dhex taagan tahay in ayagiiba la sugayay inay soo dhiibaan in dowladdu haatan ay hor orodo wadahadal ururkaasi ay la gasho arrintaasi ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa goobihi ugu dambeeyey ee dagaaladu ay ka socdeen iyo weliba xaaladda guud ee dalka soomaaliya dawadi arrinteena ugu dagalan barnaamijkan oo dhammaystiran islamarkaana eena faahfaahino qodobadan barnaamijka sii sheergaray hadday tahay markaadi kugu horeysay ee bartan aada soo booqata haddii aad horey noola joogteena waad ku mahadsan tahay barnaamijka waxaa qaybi gala noqon doona saaxiib kaysantaag oo asagu aanu su-aalo kooban aan ka weydiin doono guud ahaan qodobadaasi iyo weliba sidoo kaleeto kuwo kale oo xasaasiya dawadayaal waxaa soo baxaysa warar waaweyn oo la xidhiidha in ergadii ururka al-shabaab ka socotay ee haatan kulan degdega la yeesheen xubno ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya horey waxaa kulan u yeeshay xubno ka socday ururkaasi iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo dhanka kaleeto amiirka ugu sharta badan ururka al-shabaab ee loo yaqaano mahad karatay kaasi oo kulankaasi la sheegay inuu ka dhacay gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan agagaarka degmada balcad santaagow soo dhawow maxay tahay ama saacaddan maxaa ku soo beegay in dowladda federaalka soomaaliya ay qaabisho erge ka socoto ururka al-shabaab aad iyo aad baad u mahadsan tahay ummadda soomaaliyeed waan salaamaynaa maalmihii ugu dambeysayba sidaad wada ogsoonahayba waxaa socday in odayaal iyo weliba ugaasyo sheegay in ay kasoo jeedaan beesha hawiye ama dhahne beesha abgaal weliba khaasatan kasoo jeeda in ay wadeen waanwaan ay doonayeen iyo weliba codad ay soo dirahayeen oo ay doonayeen inay kula galaan dowladda federaalka ee soomaaliya odayaashaasi waxay sheegeen maalmo ka hor cod ay iska soo hormariyeen in ay ku sugan yihiin agagaarka degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe waxay sheegeen oo kaleeto in ay imaan karaan gobolka banaadir waxay sidoo kaleeto tilmaameen in beesha ay kasoo jeedaan iyo weliba in ay yihiin odayaal dhaqan labada dhinacba odayaal u ah ay yihiin nin waliba diintuu rabay iyo caqiidaduu rababa weliba hawatee waase hadalka u dhigeen waxay sheegeen odayaashani inay beesha abgaal ugu baaqayaan in kacdoon shacab uusan ka kicin gobolka banaadir islamarkaana aan laysku laynin wiilasha iyagoo weliba markaasi tilmaamay in wiilasha mujaahidiinta iyo weliba waxay dhaheen wiilashan kale ficilka cilmaaniga wata waa kuwa dowladda ku jeedaan in ay labada wiilba yihiin hal beel ay yihiin islamarkaana waxa dhiman
badan ayaa ay ayaga yihiin aan habooneyn in la isku laayo ayna doonayaan wada hadal inta dawladda ay la galaan iyaguna iyo masuuliyiintooda iyo waliba ciidamadooda ee shabaab ee ku sugan shabeelada dhexe iyo waliba gobolka banaadirna ay ka baxayaan oo aadayaan koonfurta oo micneedu ay tahay ay doonayaan in ayagu koeen markaasi ay u guuraan shabeelada ee aan dhahnay jubada dhexe iyo waliba koonfurta Soomaaliya oo markaasi ay ula jeedaan koonfur galbeed markaasi intaasii markii laga soo tago way soo socotay oo baashani iyo ergadan ay soo direen urradan argagixisada way soo socotay waxa hadda soo baxaysa in xubno ka socda dawladda federaalka iyo odayaashi ergadaha wada hadal ay ugu jiraan isla markaana oo ga socdo agagaarka degmada Balcad halkaasina ay wada hadaladoodu uu ka socdo walaw wali aan officially loogu soo gudbinin dhinaca dawladda federaalka masuuliyiintani ay hadda si qarsoodi ay isla markaana aysan la wadaagin baraha bulshada waxa laakiin soo baxayso dadka deegaanka sheegayaan in wada hadal hadda uu socdo midna dhalkiisana dib looga soo sheegi doono warbaahinta oo dib lagu ogaan doono balse tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay waxa socota saansaan aad moodid in ururku ay iyagu doonayaan qaab yar qabiilaysan madaxdoodu in ay dawladda isku dhiibaan oo ay wada hadal la galaan isla markaana waxyaabaha ay dawladda ka codsadaan hadii loo ogolaado ay sidaas ku soo afjaraan dagaalada waxa dhinaca kale ta wacan uu jiray in ururku uu kala jaban yahay oo laba garab uu kala jaban yahay oo labada garab waliba loo kala bixiyay wuqooy iyo koonfur micnaheedu ay tahay garab ka soo jeeda Soomaaliland oo ayagu mar waliba mas'uuladda iyo xilka ugu sarreeya ee ururka qaata intii 15 sano ay jireen iyagu xilka ugu sarreeya qaadanayay ayaa iyo garabkan kale oo ayagana koonfurta ayaa waxa la isku khilaafay cidda noqonaysa amirka ugu sarreeya maadaama amirki ururku uu xanuunsan yahay muddo badan oo qarax hadda kor soo gaaray dhaawac hadda kor soo gaaray uu la xanuunsan yahay oo la ildaran yahay nin hadda maanta dheen dhaqaaq fiican urur xarakada u keeni kara horumar fiican keeni kara uusan ahayn oo uu yahay qof sariirta ku urursaday shaqsigii kasoo jeeday guuqooyiga ee la rabay in la rabay inuu noqdo dhaxal sugo isla markaana uu ninkan bedelay markuu dhintana in isagana lagu dilay duqeymo ay diyaaradaha duuliyaha lahayn dalka Mareykanka ay ka geysteen jubada dhexe in halkaas lagu dilay marka waxaa la isku khilaafay cidda noqonaysa iyadoo guuqooyigu ay doonayeen in shaqsi markaas iyagu ay hadana soo xulaan oo ayuu iska soo dhaxulaan xubnaha guuqooyiga soo jeeda koonfurtuna ay sheegeen in shaqsiga bedelaya ninkani uu noqdo ninka loo yaqaan mahad karatay oo ah shakhsiyaadka ugu sharta badan uguna dhib badan dadkii ugu badnaa iyo masuuliyiintii caqilintii ragii leenayay ee qorsheynayay qorshaha dilkaasi qorsheynayayna isagu uu koobka ahaa uuna u xil saaran yahay qaybta amniyadka ay u yaqaanaan waa sirtoonka xarakada shabaab oo isagu ugu sareeyo marka isku soo duuduba wacan xaaladda ururka oo kala jaban iyo wada hadal dawladda ay la furtay kacdoon shacab oo ka urtay gudaha dalka Soomaaliya jab weyn oo loo geystay xarakadani loo geystay ururadan loo geystay deegaano badan oo laga qabsaday ciidamadii iyo waliba xarakadii oo isku duuban fursado badan oo dawladda federaalku hadda ay haysato ayaad moodaa inay luminayso kalsoonidii shacabka ururkan oo la rabay inay soo dhiibaan in wada hadal lala furana aan habooneyn xilligani laga guuleystay oo waxba hadda aan haynin in maanta wada hadal lala furo waa arrin aad looga xumaado oo dawladda ceeb ku noqonaysa Sintaaga waxaa leeyahay wada hadalladani waxaa hordhac u ahaa wada hadallo dhexmaray mahad karatay waliba taliyaha ee sirdoonka qaranka nisa bal maxay tahay xiriirka ka dhexeeya labadan horta sidaad ogtahay ba horta labada nin hadda waa nin mas'uula oo hay'adda sirtoonka qaranka nisa ugu sareeya dawladda federaalka xubinta saddexaad weeyaal dhigi kara waa awoodda saddexaad baa dhigi kara ninkana waa nin isagana sirtoonka ururkan ugu sareeya isagana waa ninkan hadda hore ku soo tilmaanay ah ninka ugu sharta badan weeye eedeymo ayaa jira loo jeedinaya mahad salaatan iyo intii uu xilka qaaday oo ay u jeedinahayeen taliyihii hore ee hay'adda sirtoonka qaranka nisa ninka loo yaqaan Fahd Yaasiin iyo waliba madaxii ugu sareeyay ahlu sunna ninka loo yaqaan Sheekh Maxamuud labadaasi nin waxay si toos ah u tilmaameen inaysan garanaynin xilli ay uu ka baxay ururka argagixisada shabaab waxay sidoo kale xuseen in wacan uu xiriir hoose la leeyahay mahad karatay oo ah madaxa abniyaadka ee ururka argagixisada shabaab marka eedeymahaasi iyo waliba xildhibaano kale iyo golaha wasiirro hore marka labada nin marka kale inta laga reebo eedeymaha laga reebo waa laba nin oo isku qoysa isku faamil ah isku maaratay da'ahaan isku soo dhow isku deegaan ku soo barbaaray ka wada tirsanaa xataa maxaakiimta ka wada tirsanaa marka labada nin marka kulankoodu wax micno weyna ma laha waa laba nin oo isku deegaan carruurtooda istaqaano haweenkoodu isyaqaanaan oo isku qoysa weeye way kulmi karaan marka laakiin waxaa intaasiba ka sii weyn odayaashii dhaqanka
ee magacyadooda sheegay isku tilmaamay inay nabadoonay yihiin waa sidii waliba abgaal ay yihiin xasan sheekh maxamuud ay isku hayb yihiin ergana ay ka yihiin urka argagixisada isla markaana urka argagixisada ay u yihiin duqay ay u yihiin marka tani weelka way iska cadahay arrimaha iska cadweeye oo isku dheersada way haday ay kulmaan marka ha marka wada hadalkan baan arki doonaa wixii ka soo kordho balse ceeba weeyaba in wada hadal la furo iyagoo lagu jabiyey shabeelada dhexo dhan laga qabsaday gobolka banaadir ee gaarkiisoo dhan laga qabsaday gobolka galgaduud oo dhan laga qabsaday oo deegaanada yar ay ku hareen gobolka hiiraan laga qabsaday baaya bakool intiisa badan gacantooda uu ka baxay amiiradoodii intii badnayd la laayey saraakiishii ugu sharta badnayd la laayey horjoogayaashoodii oo dhan la xariiqay qoysaskoodii la xabsiga loo taxaabay in maanta wada hadal marka lala galo waa arrin daciifnimo ah oo aan garanaynin meesha ay ka imaatay shacabka soomaaliyeedna aan ku habboonayn in la sameeyaba dabcan wadahadalladani waxaa la sheegay inay ka socdaan agaarka degmada balcad halka ee la sheegayo in wadahadalladani loo dhaadhicin doono dhanka magaalada muqdisho waxaana laga qayb gelin doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya dabcan al-shabaab markay soo dirayeen odayaashani waxay ka gadoodeen kacdoonka curtay gobolka banaadir isla kacdoonkii weli waa uu socdaa oo ciidamadii ugu badnaa ayaa lageeyey deegaanka cadale waxayna maanta dagaal ku qaadeen magaalada balcad iyo sidoo kaleeto magaalada ee jowhar deegaanada hoos yimaada soo lama dhihi karo wadahadalladani dabcan waxba alla kama abaynin oo dagaalku weli waa uu socdaa horta nimankan faal bay dhigeen faalkii markay dhigeen bay waxay arkeen kacdoonka shacab iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo isku duuban in aysan meeshan guri uga dhisnaanaynin oo gurigooda uun ka dhisnaanaynin kadib markii baasha ay xarxariiqeen oo ay arkeen waxay arkeen odayaal aan dirsanay dhaheen dhibaatadan meelaan ku noolaanayna ma lehe aan isdhiibno waxa weeye aan deegaano oo aan dowladda ka codsanno in deegaanadaasi inagu aan ku noolaanoon haysanno maadaama maanta waddanka aysan ka bixi karin madaxoodu 11 milyan uu saaran yahay waddan maanta qaabilahaya oo maanta intuu mahadkaratay u duulo uu ka degi kara ma laha ayagu hadday maanta qabsa maangala siiyana ma jiro sababtoo ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud maanta haddii madaxtooyada laga qabsado wuxuu haystaa boqolaal waddan oo maanta uu ilmihiisa ku nabadgelinaya naftiisa uu ku nabadgelinayo maangeliya siinaya laakiin mahadkaratay maanta ma haysto shacaldheerana maanta ma helayo oo waddan maanta intay u duulaan ay maanta ka degi karaan ma jiraan wax bal ee xataa diyaarad xataa ay raacaan iyo cid aaminaysay ma jirto marka maadaama ay intaasiba jirin waxay dowladda ka codsadeen in shabeellada dhexe iyo gobolka banaadir ay uga baxaan isla markaana meelaha kale loo daayo ciidamadu aysan kasoo daba imaanin meelaha kale loo daynaya dadku iskale yihiin waa meelo in uniminanlaahi looga imaada mooyeene maanta uusan loo soconin hadda jubada dhexo kaleeto axmed madoobe waxaa laga codsanayaa beelaha degan jubada dhexe in uu kacdoon shacab ay abuuraan oo ciidamo ay ku urursadaan magaalada kismaayo duleedkeeda isagana wuxuu yidhi ciddii aan ciidamada iyo diriiskeeda qabin argagixisaday la mid tahay oo micnaheedu ay tahay marka heshiis buu kula jiraa kooxaani marka maadaama arrintu ay sidaa tahay waxaa weeye marka jubada dhexiya waxaan aadaynaa baayi baan aadaynaa oo koonfur galbeed ka tirsan iyo jubada hooseaan aadaynaa niyow ha naga daba imaanin oo bal musiibadan aadna u kicisay naga daaweeye marka beel walba hadda baashu way ka kacdee xaal inay hadda maanta ay wada hadal galaan oo maraykanka looga dacwoodo oo lacagta madaxooda saaran ee 11 milyan laga qaado oo magangeliyo la siiyo xataa daahir awey sida hadda uu ku sugan yahay xaaladdu ku sugan yahay ayaga dambe utoo maanta way ku qanacsan yihiin haddii maanta shacaldheere iyo waxa weeye maadkaratay xabsi guri laga dhigo magaalada muqdisho ku noolooda haweenkiina caruurtiina la seexda la yidhaahdo waxay u qabaa maanta waxa weeye way u qabaanba abaal loo sameeyey weeye sababtoo maanta meel lagu gaban karaa ma jiro kacdoon shacab ayaa ka curtay gudaha dalka soomaaliya ciidamadiiyo soomaaliya way israaceen nin walba wuxuu hanqaltaagayaa dowladnimo qorshihii madmadowga ku jiray allaahu akbar 10 baan dilayd ahayd waa laga soo tegay hadda waa la ogaaday wuu fashilmay kaasi hadda 15 sana lagu soo noolaa wuu fashilmay laakiin horey waxaad igu sheegtay in ururku ay laba u kala jabeen dhinaca koonfureed iyo weliba ay u kala jabeen dhinaca waqooyi dhinaca koonfureed waa kuwa wadahadal bay la bilaabeen dowladda dhinaca waqooyi yay wadahadal la furayaan waqooyi horta ninka hadda maanta ninka loo yaqaano abu cubayda ninkaas horta waa xanuunsanyo sariir buu saaran yahay nin maanta hadda xataa meydkiisa xataa la yidhaahdo kale aasa lama beenaysto marka waxaa weeye nin hadda maanta dowladdu ay raadinayso horta ninkaasi maaha
وان سرير سارن او غرمو نبانتونا ولليه يعني غرب كان هذا واحد صوحة ريساد اكتايبا مدحدة او قصة ريساد نبان كان صوحة ري وان كان ماهد كرتاي يشع علي وحد القمرو سيه كيريدي سمود انتاي مسوونول يهي وداوع والحقيجي لكن مود انتاي مسوونول يهي القمرو سيه وقرباه انتا صوماليه القاركودة يقوى اذكسين يهي نكا سينو باد انتاي او دي ان مرخرابة او دنتاي او لحبالي نكا صور راعا وان كان باية باكول كتاق اللما يتوبية مرنا عيدة هدوان دي مرنا صوحة لي ايا صور راعا سراكيشي كلاياتا اي كسو حكتاي كل والا حاقيا ويدا مادين والا لاي نمان كي كلاش روضياشا قبل كبنادر ايا وحان كبدا قبل كهيران ايا قلقدود ايا باكول ايا لغول لافاي مرخري عرادو عنتاي ماتشوغان مركز سد لبدا نين حدي مانتا وضا هذا اللفران دولادة فادرالكا وحو قويلة دهاي ماتشرو إن يروا وحوي عظمه كامر قادته وحوي سمالة كامر قادته يقول سطنا ذا إلى شنها يجي أيات شوكتي إنت هالسنة ده ماشي ما تشوقي يعني وقوي جودي كل عبنا يادي سمالة بيجلا يعني ما اسمه سودي بيان سمالة بعمل هرب لو قلت لي سمالة بعدي يعني أديت إن سنتاجو إن إنت هالسنة وقتك نوض هذا الله صعدا يجسدوك لاتو إن جذهان جب كسوق على أورك الشباب إن بالوحد نوجو ورنتا حول جلدي جود ذلك كسعودي يحال ده هاتن كعذون كشعب ماشي عمري هذا سكوبي aan ka doonka shacab si habsami leh ayuu socdaa howlgalada ciidamadu si habsami leh ayay u socdaan ciidamada atmis soo dhaliilo loo jeedinayay iyaga naftirkooda maanta waxay raaceen ciidamadii shabeelada dhexe ka dagaalamayay ee xildhibaan haadole uu hoggaaminayay ayay raaceen aan way la socdeen kulli haday dhagar qabayaal weeye inay dhabarka kaga dhufan doonaan oo dhimanka ay shir qooli doonaan ciidamada garanmayno laakiin aan ciidamadu maanta way feejigan yihiin ciidada waxa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadu ba korbe u kaceen dhinaca kale tabay bakool dagaal ka socda waxa joogay shalay ta gaaray wasiirka Gaashaandhiga iyo waliba taliya ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyo odowaa ayaa gaaray maamulku way soo dhaweeyeen gacmaha la isqabsaday gobolka Hiiraan intii sabadan 1995 waxa la dhigay ciidamada dawladda ayaa gacanta ku haya kuwa iyo booliska naftirkooda dawladda deegaanka qayb ayay ka yihiin howlgaladan oo deegaanka badan ee gobolka Hiiraan iyo bakool ka tirsan ayay gacanta ku qabteen dhinaca kale galgaduud ayaga naftirkooda howlgal xoogan ba ka socda ahlu sunna naftirkeeda dhinaca yeyadana aan abaabul xoogan ka wada oo deegaana ay qabsadeen dhinaca kale Torres Rosari hore ee dalka Soomaali Maxamed Xuseen Roble iyo ciidamo qabiil ahaan oo abaabushay iyo kuwa dawladda ayaga naftirkooda la siiyay dhul Mareebe ka baxeen oo jafkaysa u galeen marka habkan hadda socda ee waxa weey kacdoonka shacab iyo hawlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wa fursad qaali ah oo dahab ah oo forever weligeed aan Soomaaliya soo marin markii laga reebo 77 kii xilligi lagu duulay dalka Ethiopia oo 24 saacadood ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gaareen een hawaas iyo meesha loo yaqaan dirdhabi iyo een gobolka waxa weeye Bali ay ciidamadu ay ku qabsadeen Soomaaliyeed ay ku qabsadeen marka maanta een taariikh ayaa qurmeysa masuuliyiinta Soomaaliyeedna way garbodeen ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku sugayeen xilibanadii 6000 iska qaadanaya 7 sano ee ugu dambeeyay 5000 doorantay iska qaataan caloosha halka fariisatay hoteelada iska qabowsanayay maanta waxaa lagu tartamaya madaxweyne Xasan oo balaaniga tuuta ee xid yaa hadda lagu tartamaya aan furimaha hore ee dagaalka tagay furimaha hore ee dagaalka maanta lacag baa lagu raadinayaa adiga maxamed baad taa tagtay wacana ah lacag ilaa aad bixiso lagu galan ma ay furimaha hore ee dagaalka ila isku soo sawirto marka hawsha ka socota Soomaaliya waa guul weyn oo mata Soomaaliyeed u soo hoyatay ayaa la dhigi karaa aad iyo aad daawad iyo aad iyo aad oo mahadsantihiin intaasii wuxuu naga dhanyahay barnaamijkii koobnaan ku eegaynay gudahan xaaladda guud iyo waliba sidoo kale to wada hadalada u furmay dawladda iyo waliba ururka al-shabaab gudahan intaasii ayuu naga dhanyahay intaan kan xiga ku kulmi doono nabadgelyo